بسم الله الرحمن الرحيم دعوه ديال كسو دوادا ايرو تي في iyo barnaamijkii joogtada ahaa maalinlaha ahaa ee abroon show waa qaybtii 7 maanta waxaan ku soo qaadi doonaa ololihii kooxdii wadani ay ka wadeen boorama iyo xaaladii iyo falcelintii ka timid waxa ila qaada dhigay waa saxuufi faisal abroon kusoo dhawo Bismillahirrahmanirrahim. Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jumcaha wanaagsan idinkii maamulayaasha joogtaan. Dhamaan daawadayaasha qadarinta leh ay ku xiran Aero TV iyo Aero TV.com page-kayna waa soo dhaweeyna. Dabcan Abroon Show barnaamijsadu wariyaha noo sheegay maalinlaha. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa ama aan kaga faalloon doonaa ololaha waxa loogu yeero wadani imika ku foogan gobolada Galbeedka gaar ahaan gobolka Awdal iyo degmada Gabeley iyo wixii halka ka dhacay. Gobolada Waqooyi ama guud ahaan Soomaaliya waxaa ku dhacay isbeddel weyn dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda iyo aragtida. Bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd bulsho kala hadha oo kaalimo kala duwan ku jira. Tusaale ahaan, culimadu waxay lahaayeen kaalin loogu tago oo culimadooda lagu ixtiraamo. Siyaasigu wuxuu lahaa kaalin halkiisaas yacni isagana uu ku deeqo xushmaysnaa. Aqoon-yahanku wuxuu ahaa nin looga fadhiyo garaadka iyo maskaxda inuu dadka ka kaabo. Bulshada qaybaheeda kala duwan, nin walba wuxuu lahaa meel loogu yimaado. Maanta geyiga Soomaaliyeed dadka oo dhan waa wada siyaasiyiin. Qof kasta oo kaalin ku jiray oo magac leh iyo martabad lahaa wuxuu u xusul duubayaa ama inuu siyaasi noqdo ama inuu siyaasi yacni ku tiirsanaado ama ninka siyaasiga ahee dadka dibdibidaabyada ku wado inuu baritaara ama dhaqaalo siiyo. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, gobolka Awdal degmada Gabeley waxaa ka dhacay wax loo yaqaano marin habaabin iyo iidah ayaa ka dhacday. Waxaan marin habaabinta iyo iidahda kusoo qaadan doonaa. Gobolka Awdal waxaa la keenay dad tiro badan oo laga keenay magaalada Burco iyo Hargeysa. Dadkaasaad daawan doontaan waxaa lagu keenay basas iyo gawaarida waaweyn loo yaqaano dhigadheeraha. Waa waxyaabo ku cusub yacni gobolada yacni hadda arrimahan siyaasadda. Waxaa ka horreeyay Muuse oo dhowlatiskiisii markuu gobolka Awdal imanayay iyo magaalooyinka u marayay ilaa Wajaale, sidoo kale uu watay dad lasoo xawilay. Maalintii labaad ee markaa odayaashu ay imanayeen Garxajis, dad baa la socday oo hoteelada magaalada Boorama waxaan loo sheegay inay xaamin noqdeen oo meel kala seexi la waayay. Meelaha cuntada laga cuno inay sidoo kale magaalada dhaqaalo badanna uu soo galay. Markuu intuusan iman Cirre iyo kooxdiisa iyo Xirsi iyo Maxamed Cali iyo gruubka intaan imanna waa la iska soo hormariyey. Marka waxa weeyaan waa dad inta la iska soo hormariyey iyaga isa soo dhaweynaya. Waxaan kaloona daawanay dhalinyaro la mariyey xamuurad ama dhiiqa la mariyey midabka wadani oo la leeyahay waa reecooda. Dhalinyaradana waxaa la yiraa waa kuwa sida special ah Hargeysa loogu soo tababaray oo sida ay u socdaan iyo qaabkay isla jiibtay jaanta isula helayaan waa niman reer awdanaan ahayn. Waa la soo kiristaa. Waxaana loo soo diray sawirro badan waayo dadka reer Awdal maaha dad ilkacascas. Dadka ilkacascas waxaa laga helaa ama ay ka yimaada magaalada Burco. Dadka ugu badan ee marka socday ee ku qayliya Aabow, Cirrow, waxaanoo dhan waxay ahayd waa koobi. Markii ugu horreysay reer Awdal laga koobiyeyey markii bishii 1aad barnaamijka shalaanka hadlayno kale ah. Laakiin koobigaasi waxaa qaatay Muuse, haddana waxaa qaatay Cirro. Marka dhalinyaradaasi qayliyeysa ama socota ama dadkan tirada badan ee weliba aada mooday inay isla wada egyihiin waxay ahaayeen dad la keenay oo iyagoon isa soo dhaweynayo iyagoon is casuumayay. Kuwaas iyo kuwo kale oo badan ayaa ku jiray marhabaabinta iyo iidhahda. Waa gartay iidhahda iyo marhabaabinta iyo been abuurka maxaa keenay in la been abuuro oo beenta la sheego? Maxaa keenay bulshada beenta loo sheego? Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa la keenaya dhowr arrimood. Qodob 1aad, kalsooni baan jirin dadkan sheegta maamulka Soomaaliland la baxay ama gooni goosatada ma ahan dad ku kalsoon waxa iyo hawsha ay qabanayaan. Waxay ogyihiin reer Awdal inaysan inta badan la dhacsanayn ama doonayn waxani. Mar walba marka waxay doonayaan inay marin habaabiyaan ama ay garaadka ka xadaan dadka maxasta ayn waxba garanayn. Marka waxay doonayaan in ay meesha kastoy tegayaan ay dad iyaga carbiyeysteen geystaan, dabadeedna ay siyaasadda qolada kale isku hayaan ay kula loolamaan. Kulmiga qolada la yiraahdo waad ogeyd dhaqaalahan ka hadalnay ee tirada badan bay ku bixiyeen. Xataa kulmiga waxay sameeyaan qowmiyadda Oromada ee magaalada Hargeysa iyo Berbera degan ilaa iyo Itoobiya ayaa loo diraa rag wakiilo oo kasoo gura. Marka kow, qodobkooda waa kalsooni darro. Labo, haddii ay awood leeyihiin oo ay yihiin dad ummaddan wax u qabanaya, dadka ayaaba dooran lahaa usoo bixi lahaa rabitaankooga iyagoon lacag la siin.
iyagoo jecel inay wax yacni u soo baxaan taana waa mid kale oo waxa weeyaan dadka la rabo in lagu marraabay midda ugu dambeysa waxa weeye meeshan sida waxa lagu ordayo loo loolamayo waa sida loo tegi lahaa kursiga kursiga yaree yar qoyanay hareeraha lacagaha yaalyaalaana beesha caalamku wax ku soo daadiso wiya horta wax loo kala cararayo marka dadkan xataa lasoo kiraysto waxaanu daawanay dad lasoo kiraystay oo haddana hadhow lacagtii aan la siin oo cabanayo lacagiina lama siin soomaaliya meel walbay ka dhacdaa xataa dadka barakacyaasha ah masaakiinta inta lasoo kiraysto hadhowna lagu boodo marka waxaan daa isku soo xooriyo dadkan waxa weeyaan waa dad dhalanteed ku nool nidaamkan la dhaha somalilan ayaa markiisa hore wuxuu ku nool yahay dhalanteed iyo riwaayad iyo mala awaal mala awaalki un baa maalin walba naloo mariyaa rinji cusub dabadeen dadka wax laga dhaadhiciyay inay wax socdaan waxna ma socdaano hadda markay dhammaadaan lool ololaha markuu dhammaado dadkii nin walba waxaa arka isagoo basaash dishay oo nin walba bustihiisa hoosta ka galay waa gartay daawadayaal mar kale iyo jimco mubaarak jimco wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan iyo meel walba aad naga daawanaysaan waa barnaamijkii abrona show oo abrona show waa barnaamij joogta ah maalinla ah maalin walba soo gelina kaga hadlayna waxyaabo fara badan oo daawasho wanaagsan isla dhowro tuskaas waxaanu aragnay waayeel fara badan oo guulwadeenaya hadallo aan macquul ahayn dadka waayeelka aysan ku hadaaqin ama ku hadlinba ilaahay waxaad ku adeecaysaan inaa madaxweynaha iminka jooga aad raacdaan oo adeecdaan oo u codaysaan haddaad ka leexataan eediga ilaahay miba sug taas waa mid maxaa keenay xilligan intii dadka ay ka hormari lahaayeen horumar samayn lahaayeen inay dibdhaacu sameeyaan iyo maskax wareer runtii waa arrin muhiima ama waa su-aal muhiima in runtii jawaab loo helo sida caadiga horta sevenka aynu nool nahay waa seven adag sevenka aynu nool nahay waa seven aan qofna qof bixinaynin waagi hore dadku waxbay xeerin jireen odayga markuu nin weyn noqdo waxaa loolan jiray waa oday talo looga aayo qofka markuu qof weyn oo guun dhaafo oo gabax noqdo ama guun iyo gabax inta u dhexeeya qof talo loogu aayo waayo aragnimadii wixii lasoo maray iyo dhibti dhacay dadka ugu sheegeeyo oo yaa war waxaan annagaa kusoo jabnay ka jooga ayay ahaan jirtay maanta dadki waa isla kabeegihiin labaatan jirka iyo sideetan jirka waa isku garaad hanka iyo himilada waa isku mid halka loo socdo waa isku mid xoogga iyo tamarta ay wada naawilaya waa isku mid ceebta iyo cibaarada ayaa awal laga gaban jiray oo qofka weyn waxaa la oran jiray hebel waa yani wa nin weyni waa geed qolofa ka dhacdaa la oran jiray hadalka qofka weyn wuu u meel dayi jiray wuxuu ilaalin jiray dadka jaarka xigaalada xaagaanta casabada cashiirada hadhow hadal amu ka yimaadaa maanta laakiin tii ma jirto maanta waxaa weeye wax allaala waxaad doontid dheh waayo taas waxaa u sababa waagi hore dadku waxaa jiri jiray dad xeedhayaal la yidhaahdo oo qofka markuu hadalka ka dhaco qof ku qabsada oo xeerkii dee diinta iyo tii dhaqanka iyo tii sharcigaba qof ku qabsado uu yidhaahdo war hebelow war cimaamadii baa kaa dhacday bixii dee raallagelin maanta raallagelintii maanta waa ceeb yacni inaad hadaaqdo ood waxaa doonto afkaaga soo mariso waa ilbaxnimo maanta marka odayaashan leh midka hadda hargeysa ka hadlaya dee sheekha haybad baa ka muuqato haddana wuxuu taagan yahay muuse waa in la adeeco ninka muuse adeecadee macna jannada uu gelayo kaluu leeyahay hadalkaasi markaa waa hadal gaf ku ah islaamnimada waa hadal dhaqanka suuban ee soomaalinimo gaf ku ah muuse waa ninkaan garanayno waa ninka waxaa aragta samaynayo waa ninka dabka ololaya maanta gobolladan waqooyi ninka suray weeyaan gunaanadkii dadkan waayeelka ah maanta jooga in yar mooyaan intooda badan xasaradaha iyo dabka ololaya iyo isku dilka waxa wada waa iyaga waa gartay isla meesha hargeysaanu ka hadlayna waxaanu arkaynay muuso libaax saaran libaax ma la fuulaa sigorta waa cibaaro cusub oo dunida ku cusub libaaxu wuxuu ka mid yahay xayawaanada marka dabjoogta laga dhigo ama domestic animalka laga dhigo la xanaaneeyo oo quruxda jecel libaaxu waa bisad weyn un bisad la fuulayana taariikhda ma dhicin libaaxa waxaa kaaga daran gaaja inta lagu dilay oo seetay iyo loo xiray oo silsilado lagu xiray ayaa isagii oo dhanba wuu guhaatamayaa xataa bariirtii iyo heybadii libaaxnimo ma laha libaaxiina marka oo dee haddii xataa laga farxiyo wax la siiyo waxbay ahaan lahayd libaaxii laftiisiiba intoo hagaasay oo dacawo u ekaaday ama dawaco dabadeedna muuse dusha kas marka muuse inuu garaad iyo caqli iyo garasho aysan jirin waxaad ku garanaysaa dee bisadda uu fuulay marka ninka muuse wax ka sugayow
دي هو البلاق يعني البلاقة بسدا واحد كده يعني. وأكيد داود لو حكروا أن جدا أوكر تان البرنامج اللي كراس أوكر تان irtv.com ويب سايت وصباح وسمعنا وأتكلم كرتان وحياة بقى دفر بدر كساب سنجيس كأفريقيا تاريخ الصومالي نغر الصومالي ده أفكار جو كصومالي وحياة فر بدر أيام كلها كرتان إسلام أركانا إن واحد كحي سين كرتان جناح سينا خيبر جبل إن إسلام يوتيوب كنا واقو حي سين كرتان الويب سايت كان سيدو كلا واتكو حيسيس كرتان هل كان لجلا صعبة وقدام بين واحد وحرب عنا كويديو إن نبات معلوم يدخل لعدي قبل دي أبوالدها سفيا لقوي سفيا بالعريت على نوفا فاي هذا صد هذا سو كوبي إن فنتي عريت سفيا مثلا هرو شيء نوع كحن هاي أنا جوا أحد جاليد دي عمد دتكي ولا لدي دها واحد صعدا أبابل يقابن قابو جاليد قد بورسي دافع دنيا تشوكتا runtii safiya waxa ku dhacay dadka oo dhan xataa Soomaalida ayaa la murugaysan oo dad badan oo Soomaalida hadda halkaan kula kulmay waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin wixii gabadha ku dhacay waxa loo eriyanayna ay tahay Soomaalinimadeeda ay mar walba ku gabraaranayso marka anigoon ka hor dhaceynin arrimo badan ba socda waxaan rajaynaynaa in lagu farxi doono waxa ka soo baxa halka inta soo soo gabagabeynayna barnaamijkeena maanta abroon show qaybtiisa 7 aad aligii soo xufay abroon وبالله التوفيق